adiga waxay ku qoraysaa habeen wanaagsan adiga waxay ku qoraysaa baby waasiix allah farqigeena u dhaxay ma taqaan aniga adiga abdulkhasaare khadiija waxay ku dhaaday kuma rabo waxay ku dhaaday waan soo laabanaya waxay ku dhaaday waan maynaa mar kale hooyaday baa xanuunsan way soo baxday telefoonkeeday soo qaadatay chargerkay ka soo bixisay qadkay ku xirtay tiktok ay soo gashay magacayay ka raadisay kadib aray daawanaysaa adigana waxay ku dhaaday habeen wanaagsan ilaahay ha ku caafiyo waa inoo mar kale aboowe waan daalay maanta dhan baa shaqaynay laakiin anigay daawanaysa laakiin anigay daawanaysa ma taqaanaa farqiga ma taqaanaa farqiga waxaan ku dhahay adiga waxay ku qortay habeen wanaagsan cabdikhasaare anigana waxay u qoraysaa baybi waan seexan lahay hurdada igu yar farqigeena u dhexeeya waa kaas waan ku dhahay cabdikhasaare nimada ka bax waa diiday weli daanyarnimaad rabtaa inaad ku jirtid hadhowna waxay ku dhahay saaxalliyaa dhacwahay